taliska ciidamada Mareykanka ee Afrikoom ayaa shaaciyay in ay dileen 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka gadaal weerar dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaanka hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay Afrikoom taliska Afrikoom ayaa sheegay in aysan jirin dad shacab ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay duqeynta oo ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 5-4 kilometir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay howlgalka Afrikoom ayaa sheegay in weerarkan uu ka dambeeyay cusi uga yimid dawladda federaalka ah ee Soomaaliya una ahaa mid isdifaacida oo ay si wada jira u fuliyeen iyaga oo taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wada howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada dalka taliska howlgalka Afrikoom ayaa waxa uu taageero siiyay dawladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khatarta kooxda Al-Shabaab sida lagu sheegay warka ka soo baxay waxa kaliyana ay qayb ka qaadataa howlgalka dhanka cirka ah ee looga hortagayo ururka Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ayay taliska Afrikoom ayay sidaan oo kale howlgalo uga fuliyeen qayb ka mid ah gobolada dalka inkastoo meelaha qaar laga soo wariyay in dad shacab ahi howlgalkooda ay badi ku beegsadeen Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها